رئيس الوزراء محمد حسين رب روحان الله هاي إلهي أجري حسنات كاسيو مقعي كرامكم متيسو دورشو سمي دم آني ونحجر إساقو أنو مراد كرهي دورش أنو أسوق أنو ربين إنو كسو دحبحو عارنا داتكو إنه دورتان ويلك يقبرده دقمدة دقن أي قرانيان أو بيرتي سكوتان أو قيلي سحق داقايو أو دونتي سكالوميسي حق كحرانتها oo in heebel heebel waay la leeyahay oo mudurkiisi iyo arishkiisi meesha ay ku yaalaan iyo aqal Soomaaligiisi dadkaas inay inta doortaan ay u shaqeeyaan nidaam ma la imaanayna dadka dadka la nool ee ku dhex nool ee dhex degan inay mas'uuliyadda u dhiibtaan sida dhaqanka ay ahayd oo nabadoonada dhex degan oo xoolaha ku dhex la oo beerta ka dhex fashay ay talada ugu dhiiban jireen sidoo kalena wiilal iyo gabdho xukunka casriga fuliyo oo dhex degan oo ku dhex nool inay talada u dhiibtaan fursadaasaan bixinaynaa go'aanka ayaga iska leh dowladnimadu iyo dowladdu waxaa laga rabaa inay mar walba furs inay abuurtay bixiso ra'iisul wasaare maxamed xuseen rabbi waxaan leeyahay ilaahay ajri xasanaata kaasiyo magac iyo karaamo ku mutayso doorashuu sameeyey dam aanay uga dhex jirin isagu aanu muraad ka lahayn wax doorasho aanu asagu aanu rabin inuu kasoo dhex baxo maanta wuxuu diyaar u yahay inuu muwaadin Soomaaliyeed oo maxaa ahay dadkiisa sharaf iyo karaamo asoo ku dhex noolaaday inuu noqdo yaa ka fiican waa mithaal in lagu daysado mudan waa mithaal inaan maskaxda meel uga hayno dadka noocaasa oo soo waxeeyey inay danta dadka Soomaaliyeed wadi karaan ayagoo iyagu aan danka dhex lahayn inay meel noogu qornaadaan oo ogaano waay inaan ilowno oo meeshaas ay nooga baxaan ama ku dhawaadaan cid kasta oo saa samayso oo danta ummadda u soo istaagta muujisana inaan danka dhex lahayn shaqa inta uu qabato ka dhaqaaqda waa maasantii tiraa shaqa inta uu qabato haye waa maasantahay adiga raalaha diida dhaqaaqda meel in lagu qorto oo ummaddu ay ogaato waa u cayinaadaan u calaamaysnaadaan waay ilaahay idinka sare soo saar waa maasantahay guul iyo khayrna ku rajaynaynaa dadkaaguna waa abaal iyo wanaagna waa kaaga haya waana kaaga abaal gudi doona hadii alla yira maalinteeda mar kale aad iyo aad u mahadsantihiin